kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xogta gobollada ee telefishinka qaranka ee jamhuuriyadda soomaaliya. Qodobada barnaamijkan idinku hayno waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo howlgal ku dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan al-shabaab kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Toro-Toro ee gobolka Shabeellaha Hoose. macluumaadyo ku aadan howlgalkaasi iyo warbixin la xiriirta ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeenna xogta gobollada. waxaad kaloo daawan doontaan guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug oo faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii uu qabsoomay baarlamaanka maamulkaasi iyo qorshaha diyaarinta shuruucda kala duwan ee uu ku shaqaynayo maamulka Galmudug ee horyaalla baarlamaanka maamulkaas. waraysi aynu la yeelanay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeenna xogta gobollada. magaalada Cadaado ayaa waxaa ka socda qorshe lagu beerayo dhir kaasi oo ay si isxilqaana u sameynayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idinku haynaa barnaamijkeenna xogta gobollada. magaalada Gaalkacyana waxaa lagu qabtay tababar kor loogu qaadayo aqoonta dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug kaasi oo la xiriira doorka ka qaybgalka siyaasadda ee naafada. waxaad daawan doontaan hadalladii halkaasi ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta soo qabanqaabiyay tababarkaasi iyo qaar ka mid ah dadka naafada ah ee ka qaybgalay tababarka lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. olole lagu horumarinayo qorista iyo akhriska afka Soomaaliga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeenna xogta gobollada ee telefishinka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliya. mar kale iyo xogta gobollada. aynu ku bilownay ikhyaaray, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ka dhanaa al-shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaanka Toro-Toro ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaanka Bariire oo ka mid ah meelaha howlgallada xooggani ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay kaga xoreynayaan maleeshiyaadka al-shabaab gobolka Shabeellaha Hoose. howlgalkaasi ayaa waxaa lagu dilay saraakiil iyo horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka al-shabaab. ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa howlgal ballaaran ay ka sameeyeen deegaanada Toro-Toro iyo Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. ciidamada ayaa waxaa u suurta gashay in howlgalkaasi ay ku dilaan horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan al-shabaab, waxaana horjoogayaasha la dilay ka mid ah madaxii howlgallada al-shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, madaxii tababarada ee gobolka Shabeellaha Hoose, madaxii maktabka dacwada ee deegaanka Toro-Toro iyo qaadiga guud ee maleeshiyaadka al-shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose. ciidamada ayaa waxaa u suurta galay in ay soo furtaan dad shacab ah oo maxaabiis ahaan ay ugu haysteen maleeshiyaadka al-shabaab deegaanka Toro-Toro ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bariirana waxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan al-shabaab si aynu macluumaadyo uga ogaano howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa khadka taleefanka ee deegaanka Toro-Toro aan kula xiriirnay ururka 143aad guutada 14 Oktoobar ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose Axmed Xasan Siyaad oo faahfaahin ka bixiya howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. halkaas waxaa waaye aadka Bariireed dagaal baa ka dhacay. dagaalkaas ninka adiga ahay baa lagu baxsaday. qorshayaasha aan taleyna waxay ahday in kabanaantaas meesha ay ku jiraan ku baabiino, wayna noo suurta gashay inaan baabiino. howlgalka goormuu dhacay tali? howlgalkaas wuxuu dhacay maanta oo tariikh 23/2022 ahay. niman hadda maleeshiyaadkaas 20 iyo 20 qofood meelahaasa ka dhimatay, laba amiirna way ku jirtay waqtigaas ayuuna dhacay. waa tahay howlgalkaasi waxaa inta nagu maqala la sheegayaa in lagu dilay saraakiilisa sare oo al-shabaab ah sida madaxii howlgallada ee al-shabaab ee Toro-Toro, madaxii tababarada, madaxii maktabka dacwada iyo qaadigii guud ee Toro-Toro. innaanka samirada la dilay way jirtaa, waa sax. amirada keliya maaha waxaa dhintay, askartii maleeshiyaadka ahay ayaa ayagana sidoo kale ugu baaba meesha. haddee awalba adduunkan way ku cadaabnaayeen, oo dhibkaas habeen iyo maalin saasaa dhibaato uga socotaa. haddee aakarena wuxuu yaalin waa dad adduunkana ku halaagsamay,
nimankaasu jidkay lahaayeena ayay mareen qorshaha hadda shabaabna dhowaa cadowga ummadda soomaaliyeed waajibkoodii ayaana la mariyey hadday weligoodna sidaasi uga soconaysaa ilaa ay ka tooba keenaan ummadda soomaaliyeed jidka ay ku haayaan ay ka daayaan sidaasi uga socon doontaa howlgalkuna la istaagayo saaca aan kula hadlayo howlgalku uu socdaa haddee weligoodna sidaan maratay dhibku ugu jiri doonaan uguna baabiri doonaan jeed kale oo imeydkooda u tubna doono waa tahay howlgalka wax saanada ama maleeshiyaad ah oo aad gacanta ku soo dhigteen ma jirtaa ma rabo inaan wax badan idaacadaha ka sheego ma rabo nimankaas adowga dadka deegaanka oo wareysa kartaan waxaa jiro wax badan oon idaacada lasoo bandhigin oo badan oo maydkooda uu jiray ma maalintan dhabaatanka laga dilaa maalmo ka horeysaa jirto oo dad badan laga dilay mar lixaa jirto mar saddexaa jirto mar afaraa jirto haddee dad badan ayaa ka dhintay waana lasoo bandhigan mahaane dad badan baa maalin walba ka rinto haddee sidaas bay maaratay maydkooda mar walba jeedku u tuban yahay waajibkoodiyaana la mariyey oo waba xaqa u lahaayeen in ay sidaas mar walba ay ku dhacdo iyaga dad maxaabiisa oo ay shabaab qafaasheen oo ku xirnaa xabsiga magaaladaasi ayaa jiray dadkaasi ma soo furateen oo madax banaani iyo xoriyad ma siiseen xaqiiqatan meelo badan oo dad isaga xireen waa jirtaa waa lisa hadee ummaduna dabeed baadin wuxuu lagu haystaraa dhe way xoriyadoodi haystaan qofkii oo baadi lasku haystay waa xaqa annaga waxaa waajibkeenu yahay inaan ummadda soomaali dhibka ka qaadno haddee dadkaas dhibkan oo laga qaatay cudi beer laga soo xirana beertadii aaday cudi xoolahii laga soo xirana xoolaheedii aaday ilaa iyo imise qof oo shacaba ayaad soo badbaadiseen kow iyo laba annagu madax maana ka tirin laakiin dad badan baa lasoo badbaadiyey mar walbana waajibka nasaarana waa inaan ummadda soomaaliyeed badbaadino dhiggooda iyo xoolahooda iyo u badbaadino haddee waajibkeena inaan gudanay sidaasbaa maaratay waajibkeena ku gudanay sidaas waaye istaraatiijiyad intee la-eg ayay u leedahay ciidanka xoogga dalka deegaanka torotoro ee gobolka shabeellaha hoose oo ahaa saldhigii ugu weynaa shabaab torotoro sidaa ka warqab tabasha lacagta waa la mariyey odinanka kumada iskaadar lacagta soo mariyey waadna ogtahay inaa ilaa iyo 8 qofood meelahaas miidkood la dhigay sidoo kaleeta hadda aagga berirana waa lamid oo wuxuu lamid yahay aagaga ugu muhiimsan shabaabka ay inaga ku dhumaanaysaan isku dayaan hadda mar walbana jaba ayay kala kulmaan sidaa kaba qabtaan in doomihii la hore lagu gubaad ogtiin waxaa la miran jirtaan kala jireen in laga saaraad ogtiin oo maaragtay sida qashin ay annagana og yaalin baad ogtiin haddee sidaas bay ugu socon doontaa haddii la yidhahdo hadda xaaladda torotoro iyo deegaanadii howlgalka aad ka samayseen ee aad la wareegteen waa sidee bal dadka tafaasiil ka sii aad iyo aad u nabad qabaan dadku sidoodii ayay xaaladood kusoo noqotay alxamdulilah dadkaas ilaahay bay u mahad celinayaan iyo ciidanka xooga dalka soomaaliyeed oo uu adeegay ayay umahad celinayaan si qurux badan ayayna deegaankooda uga shaqaysanayaan dukaamankooda u gadanayaan beerahooda u furanayaan xaqiiqatan halka aan kaal hadlaya hadda maanta waxaa baabuur laga raraa kugaara aad bay u qurux badnaanaad inaad aragtaan oo adinku aad duurtaan marka ugu fiicnaad uu qudaaro ka soo baxda deegaankan ayay tahay waayo wixii intii nimankaa maleeshiyaadka meesha haysteen beerihii ayaa la tabci waayey maantana si qurux badan waxa baabuur ka shaqaynaya haddaad aragtay maaragtahay aad bad joogsanaysaa marka ugu fiicnaad ay qudaarta dhulka timido waaye sanadkan waxaa keenaya dadkii dhibaatada lagu hayay ayaa dhibka laga qaaday beerahoodii tabcadeen si qurux badan nabadgelyo ayay maaratay beerahooda kuna tabcadaan baabuurtoodana ku rartaan dhibkii haayana waa daya ilaahay mahadiisu waaye ciidanka xoogga dalka soomaaliyeedna waa u dadaalay weligoodna dadaalkanba u wadi doonaa wayna naga go-an tahay xoogga dalka soomaaliya inta uu jiro inaanan mar dambe aysan maleeshiyaadka noocaana oo nabadiidka inaysan dibdab u dhicinin inay ummadda soomaaliyeed dhibaateeyaan aagga todotoro markaan ka soo tagno iyo khasaaraha la gaarsiiyey saraakiisha iyo horjoogayaasha shabaab dhanka iyo aaggan beryire maxaa macluumaadya ood ka haysaa khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo dhaqdhaqaaqyada halkaas ka socda sidaa u sheegay ilaa 20 rag gaaray ayaa isbuucan laga dilay kara 21 haddee aad bay u dhibaatoodeen raggaas dhibkii ugu wanaagsanay oo ugu fiicnay oo la gaarsiiyey waa la gaarsiiyey horena u sheegay waajibaadkii waxay xaqa u lahaayeen baa la marsiyey dadkii ummadda soomaaliyeed dhibi jiray haddee dhibi maayaan maanta weligoodna siday uga socon doontaa intay ka tooba keenayaan ay ummadda soomaaliyeed ay maar isku soo dhiibayaan oo ay ka tooba keenayaan dhibka ay ummadda ku hayaan oo ay ka tooba keenayaan qaladka ay ku jiraan waa tahay shacabka iyo siday idinla shaqeeyeen ugu dambeyn ka hadal iyo baaqa aad u direyso horta shacabka waa u mahad celinaya marka horeysa aad iyo aadan ugu mahad celinaya waayo wax allaale wax xogta ka hela shacabka ummadda soomaaliyeed waaye wayna nala shaqeeyaan si qurux badan ay noola shaqeeyaan shacabka ayaa nala shaqeeyo waxa ugu badan ee aan xogta ku helana waa shacabka wayna nala shaqeeyaan
waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ba hadalgan inaysan madaxa u lalaabin oo isu dhiibin sida kuwa iyo nala jooga iyo kuwa kaleeto oo la diriray ay ula diraraan oo sida ay xogta usoo gudeera afaraadsiilaba jibaaraan hadalgan wuu baaba'ayaa gacan tara waa ka sarayna inaysan jibdanba halkan deegaankan aysan mar dambe aysan ka shaqaynin haddana kama shaqeeyaan inta u dhowna waa laga saaraya. aad buu umaadsan yahay. kaasi wuxuu ahaa dhamme axmed xasan siyaad oo ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee howlgalka xooggan ee ka dhanka al-shabaab ka wada gobolka shabeellaha hoose gobolka shabeelle dhinaca iyo galmudugna guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka galmudug ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu qabsoomay baarlamaanka maamulkaasi muddadii uu shaqaynayey iyo shuruucda hortabinta leh ee baarlamaanku uu qorsheynayo in uu meel mariyo kaas oo uu ku shaqayn doono baarlamaanka iyo maamulka galmudug oo dardar gelinaya howlaha horyaalla ee ay ka sugayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka galmudug. waraysigaasi waxaa inoo qaaday wariyahayaga maxamed deeq cabdi maxamed oo ku sugan magaalada dhuusamareeb. waa mahadsan tihiin, waana idinkaga mahad celinaa dadaalada aad halkan ka wadaan, gaar ahaan qeybta warbaahinta galmudug iyo warbaahinta qarankaba iyo dadaalada aad wadaan. waa ku mahadsan tihiin soo dhowaada baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug xaruntiisa xafiiska guddoomiyaha. waa mahadsan tahay guddoomiye. su-aasha ugu horeysa oon rabo inaan ku weydiiyo waxa ay tahay laga soo bilaabo guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug markii la doortay amaba la sameeyey oo ah baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka galmudug, bal waxaad sharaxaad kooban naga siisaa waxyaabihii u qabsoomay baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. bismillahi raxmaan raxiim. baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug sida lala wada socdo bishii janwari 11-keedii ayaa la dhaariyey, hawlna bilaabeen, kadibna waxay qabsadeen kalfadhigii koowaad ilaa 20 fadhi. 20-kaas fadhi guula waaweyn oo la taabo karo ayaa u qabsoomay, hadday ahaan lahayd doorashadii guddoonka, hadday ahaan lahayd doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, hadday ahaan lahayd ansixintii iyo dhaarintii xukuumadda iyo barnaamijkeeda, hadday ahaan lahayd dib u heshiisiintii iyo isu soo dhowaanshihii galmudug ka dhacday, nabadayntii iyo deegaanada galmudug, howlaha ilaa hadda ka socda oo baarlamaanku ka qayb galay. sidoo kale baarlamaanku wuxuu ku guuleystay gudihiisa inuu dhisto maamulkii, hadday ahaan lahayd xafiisyadii iyo shaqaalihii iyo qaybihii howlwadeenada baarlamaanka. sidoo kale baarlamaanku wuxuu ku guuleystay inuu dhiso guddi howleedkii baarlamaanku, guddiga joogtada oo ka kooban 15 xubnood iyo dhammaan baarlamaanka xubnihiisa oo hoostaga guddiya howleedkaas. baarlamaanka bishii August 7-keedii waxaa dib ugu furmay kalfadhigii labaad oo hadda howlihiisa uu ku jiro. fadhiyadiisii hadda wuxuu ku jiraa bilowga ahay kalfadhiga labaad, waxauna qaatay oo diyaarsaday qorshe howleed 4 sano soo socoto iyo jadwal howleed oo ku shaqeeyo kalfadhigan inta ka dhiman hadda furmaya kalfadhiga labaad ah. howlo badan oo hadda wuxuu qeyb ka yahay ka socda dhammaan deegaanada galmudug oo ay ka mid tahay dhismaha golayaasha deegaanka oo ka socda Gaalkacyo, lagana daahfuray caasimadda maalmihii lasoo dhaafay. wuxuu qeyb ka yahay nabadaynta iyo dib u heshiisiinta oo xildhibaano badan ay ka wadaan deegaanada hadda ay isku dhacyada beeluhu ka dhaceen oo Xanambuure iyo Qalanqal iyo Cabuud Waaq iyo Balanbal iyo xildhibaano badan ay ku howlan yihiin. halkaana hawshii baarlamaanka ayaa si habsamiya u socota oo aan hadda wadna. waayahay marka howlahaasi laga soo tago
aadna degsateen jadwalka afarta sano ee soo socota amaba afarta sano ee baarlamaanka uu shaqeynayo amaba uu jiri doono. Hadda waxaa sii dhammaanaya oo bishii sagaalaad lagu jira 2020-ka. Isla sanadkan horaantiisiina sida aan kasoo hadalnaba baarlamaanka ayaa dhidibada loo aasay labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. 2020-ka wax si gaar ah idinkugu qorshaysan ma jirtaa marka laga reebo qorshaha aad horey u sii dejiseen ee ah midka afarta sano ee baarlamaanka? Qorshahan hadda kalfadhiga labaad noo qorshaysan waxaa ugu horeeyo Galmudug saa la socoteenba maamulkeedu waa curdan weli in shuruuc loo sameeyo badan wasaaradaha, gaar ahaan wasaaradaha aad muhiimka u ah oo hortabinta u leh Galmudug iyo howlaheeda. Sidoo kale baarlamaanku wuxuu ka qayb qaadan doonaa ama qorshaha ugu jirto inuu dhiso kartidiisa iyo tababaradiisa iyo awood dhisidiisa ayaa iyaduna qayb weyn ka ah baarlamaanka. Sidoo kale waxaa qayb weyn ka ah la xisaabtanka xukuumadda oo laga rabo inay iyaduna shaqadeedii bilowga ahayd oo hadda bilowday sida ay u socoto lagu sameeyo kormeer joogta iyo la xisaabtan joogta. Sidoo kale wuxuu baarlamaanku u diyaar garoobayaa inuu ka qayb qaato arrimaha doorashada federaalka lagu soo foole muxuu ahay lagu soo heshiiyey Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay oo kaalinta uu ku leeyahay iyadana uu ka qayb qaadan doono. Hadda inta shaqada aad soo wadeen, imisa hindiso sharciyeed ayaa baarlamaanka la horkeenay amase la ansixiyey oo waajibaadkiisa uu baarlamaanka uu ka gutay? Baarlamaanku weli ma ansixin hindiso sharciyeed sidii oo u bilowday howlihii dhismihiisa iyo howlihii qorshihiisa iyo wuxuu ku jiray howlahan guud ee dib u heshiisiinta. Marka hadda ayaa jadwalka ugu soo horeeyo noogu jirtaa inaan ansixino hindiso sharciyeed ay ugu horeyso dib u eegista miisaaniyadda Galmudug bishii February. Waxaan kaloon hadda diyaarinaynaa in wasaaradaha ugu muhiimsan noogu jiraan inaan u sharciyeyno mid kastaba ugu yaraan hal hindiso sharciyeed, kuwa muhiimka sii ahna aan ka badan u ansixino. Laakiin weli hadda ka hor ma dhicin in hindiso sharciyeed la ansixiyo baarlamaanka. Dib haddii aan ku laabto, laga soo bilaabo markii baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka hawshiisa la gudagalay lana meel mariyey oo la doortay guddoonka baarlamaankiina la dhaariyey, ilaa hadda wax isbeddel ah oo xildhibaanada dhexdooda lagu sameeyey ma jiraan? Sida xildhibaan xanuunsaday ama xildhibaan booskiisii laga bedelay ama xildhibaan geeriyooday oo xildhibaan kale lagu bedelay ama qof kale lagu bedelay? Dabcan waxay ka mid tahay dabeecadda bini aadamka iyo dabeecadda baarlamaanka. Marka kalfadhigii koowaad hal xildhibaana naga geeriyooday waana la buuxshay booskiisii. Sidoo kale ilaa laba xildhibaan ayaa istiqaalo gudbiso howlo kala yeelatay oo booskoodii la bedelay. Marka kalfadhiga noo bilowday weli ma aysan dhicin wax la bedelay, laakiin kalfadhigii hore ayaa isbeddelkaas intaasaan ka xasuustaa. Kalfadhigii koowaad ayuu ahaa waayahay. Taas haddaan halkaas uga sii gudbo, guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada, maadaama guddiyo ay samaysan yihiin, wada shaqayntoodu waase qaabkay u wada shaqaysaan? Sida aan wada shaqayno, xeer hoosaadka ayay aad ugu faahfaahsan tahay oo inoogu caddahay. Marka guddoonka wuxuu leeyahay inuu diyaariyo kulamada ballamada baarlamaanka, ajendooyinka, inuu shir guddoomiyo shirarka baarlamaanka iyo kulamadiisa. Guddiga joogtada waxaa laga rabaa inay ka doodaan ajendooyinka inta aan la horgeynin golaha guud iyo fadhiga guud ay isla diyaariyaan. Kadibna markay ansixiyaan ajendaha la horgeeyo golaha guud. Guddiyada sidaasoo kale waxay u xil saaran yihiin qaarna inay nidaamka baarlamaanka ilaaliyaan oo
dabagal ku sameeyaan xubnaha maqan iyo kuwa jooga iyo kuwa xanuunsan iyo kuwa fasax leh iyo kuwa aan lahayn iyo kuwa soo xaadiray kulamada iyo kuwa aan soo xaadirin guddiyada la yiraahdo habdhowrka iyo guddiga la yiraahdo guddiga xeer hoosaadka iyo xasaanada guddiyo kaleoo ilaa sagaalana waxay la shaqeeyaan wasaaradaha shuruucda ay soo gudbinayaan wasaaradu waa inay soo gudbiyaan wasaaradaha howlahooda inay korjoogteeyaan oy dabagal ku sameeyaan howlaha ay qabanayaan iyo waxay samaynayaan dan usoo gudbiyaan kadibna guddiga joogtada wixii shuruuca iyo wixii ka yimaada wasaaradaha wixii wasaaradaha loo gudbinayana oo baarlamaanka u gudbinayana usii maro guddiyadaas kadibna loo gudbiyo golaha guud iyo fadhigooda intaas haddii aan howlaha baarlamaanka iyo guddiyadooda iyo guddoonka intabaan uga soo gudubno iyo kalfadhiyadii kii hore iyo kan hadda soconaya toddobaadyadan waxaa suuqa ku jira amaba dadku ay isla dhex marayaan in uu jiro mooshin oo runtii aysan si rasmi ah u caddayn mooshinkaasi cidda laga wado oo mar la sheegayo in guddoonka laga wado marna maaragtay buuq kale uu jiro oo la isku hayo xoer hoosaadka iyo arrimahaasi bal arrintaasi adigoo bulshada soomaaliyeed gaar ahaan bulshada galmudug u iftiiminaya maxaa ka jira haddii ay wax ka jiraanse maxaad nagala wadaagi kartaa waa mahadsan tahay horta galmudug sida aan la wada socono hadda umana baahnaa mooshin iyo xasilooni darra siyaasadeed iyo qaababkii jirjiri jiray mana u malaynayo xildhibaan iyo mas-uul ku fikiraya hadda inuu galmudug geliyo qalalaaso ama dibudhac kale uu geliyo annagoo ka warhaynaa dibudhacyadii ay horay galmudug usoo geliyeen mooshinadaas iyo marka arrintaas waxaan u malaynaa inay tahay dicaayad baarlamaanka laga sameeyey inta aan ka warhayana wax jira ma ahan baarlamaanka galmudugna maba ogolaa mooshin iyo xasilooni darra iyo dib u dhac ku saabsan qaybahaas hadduusan ahayn mooshin wax dhisaya ama mooshin wax toosinaya ololeyaal lagu horumarinayo qorista iyo akhriska farta soomaaliga ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada caabud waaqiya gobolka galgaduud waxaa warbixintan inoo soo diray wariyahayaga cabduqaadir maxamed xasan oo halkaasi inooga soo diray halkan waa magaalada caabud waaqiya gobolka galgaduud magaalada ayaa sannadihii ugu dambeysay horumar ka samaysay dhanka waxbarashada waxaa ku yaala dhowr dugsi sare iyo jaamacado oo ay ka mid tahay faraaca jaamacadda ummadda soomaaliyeed sidoo kale magaalada ayaa waxaa ku yaala maktabad oo ay isugu yimaadaan dhalintu si ay wax ugu akhristaan nasteex aadan cabdi oo ka mid ah aasaasayaasha iyo howlwadeennada maktabadda caabud waaq ayaa weydiiyey marxaladii ay soo martay maktabadda waxaa la aasaasay maktabaddan 21 October 2019 ayaa si toosa loo bilaabay abaabulkeeda waxaa iska kaashaday oo fikradeedii halabarka lahaa dhalinyaro aqoonyahanna ah kuwaasoo xamarna jooga cawdaq jooga oo dareemayay baahida loo qabo markaas ama dareemay baahida la-aanta maktabad magaalada waxaa ka soconaya ololo kor loogu qaadayo wax akhriska barnaamij loogu magacdaray falcelinta akhristaha ayay caabud waaq ka sameeyeen dallada samakeen oo ay ku bahoobeen dhallinyaro is-abaabushay habeen kasta oo jimcaha ayay isugu keenaa dhalintu magaalada goobaha la isugu tago barnaamij la yidhaahdo falcelinta akhristaha iyo buugga oo dhaca habeen walba oo jimco ah kaasoo sameynaya in shaqsi naga mida ama aqoonyahan naga mida ama ruux akhrista oo naga mida uusoo akhriya buug buuggaasna uu kasoo sameeyo falcelin iyo jarjarid sidoo kale uu soo jarjaro uu soo akhriyo hadafka iyo muhiimadda buuggaas ku jirana uu noo soo koobo haddaba sida ay u shaqayso iyo waxaa ku dhiirigeliyey inuu yegleelo madashan ayaa weydiiyey guddoomiyaha dhallinyarada samakeen maxamed daahir golcas waxyaabaha igu dhaliyey in aan madashan aasaaso ama maaragtay aan keeno fikirkeedana waxay tahay annagoo muujinayna magacii ama deegaanku heerka uu joogay iyo maaragtay xeer tacliimeedka deegaanka uu joogo ay ka mid tahay in jaamacadda ummadda soomaaliyeed ay ku taalo si loo dareemo in deegaanka ay joogaan dad wax ka baranaya jaamacadda ummadda soomaaliyeed in aad joogtaysa akhrinta buug aan ahayn manhajkaaga waxbarasho ayaa ah mid aan sahlanayn cabdirashiid shukri ximbil ayaa weydiiyey faa'iidada ay leeyihiin buwaagtan maadaama intii badani la xiriirin maadooyinka ay ku bartaan jaamacadda
marka aad joogtid goob waxbarasho oo tusaale ahaan jaamacadaha iyo meelaha lamidka markaad joogtid, waxaad wax ka akhriyeysaa waa wax ku saabsan takhasuskaada ama waxaad cilmi ka helaysaa, waxaad meesha ka baranaysid ayaad cilmi ka helaysaa. Laakiin markii aad si guud wax u akhriyeysid, waxaad akhriyeysaa bugaag kala gedisan oo ka hadlaysa takhasusaad kala gedisan. Dhanka kale, Saciid oo Jeyte Cali oo xubin ka ah Samakeen ayaa sharaxday waxa ay ku soo kordhisay akhrinta buugaagta. Awal horaantii waxaa laga yaabaa marka aan dhaho aad akhri sidoo kale buug inaan ka caajiso ama wax dhiiranaan aan u haysanin, laakiin markii la isugu yimaado goobtan aan arko dhalinyaro soo jeedinaysa buugaag oo nuqul ka soo samaynaysa, ana waxay igu dhalanaysaa si lamida in aan ku dhiirado oo aan buugaagta sidoo kale aan nuqul ka diyaariyo. Bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu naanaystaa bulsho hadal oo aan inta badan wax akhrin, balse sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay dad isugu yimaada goobaha wax lagu akhristo, walow ay u badan yihiin dhalinyaro. Cabdiqaadir Maxamed Xasan, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Caabudo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii xogta gobollada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.